tirsan guddiga ee tirsan Soomaaliland Sweden oo la aasaasay kadib markii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu sameeyay guddi heer qaran oo ka shaqeysa ee tirsan Soomaaliland inta ka badi wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay sameysay guddi itiraaf raadin oo laga soo xulay jaaliyadda Soomaaliland ee ku nool dibadda hadaan nahay Israel Sweden guddi itiraaf Soomaaliland soo dhaxay kooban nahay 15 qof oo isugu jira wiilal iyo gabdho waxaan nahay dad soo xilqaamay inay ka dhaadhiciyaan dadkan la deganahay in Soomaaliland ay tahay wadan hore u jiray haddana jira shaqeeya calankiisa ciidankiisa ciidiisa iyo dadkiisaba mas'uuliyad iyo mas'uuliyad qaaday inta ka badi markii aan guddida sameeynay ee guddida la bartay waxaanu sameysanay goals ama maxay hadafiyo aanu ka duulo ahaa saddexda hadaf oo kala ahaa in Sweden ay ka qaado xayiraada saaran Soomaaliland waayo Soomaaliland marka Europe oo dhan la eego ama Mareykanka la eego waxaa loo aqoonsan yahay meel aan la tagi karin safar daruuri ah mooyaane marka taas ayaanu maxay ahayd xoga saaray in Soomaaliland laga qaado xayiraada oo ay noqoto meel oo dalxiistay karo la maal gashan karo la booqan karo sida wadamada kale adduunka maadaama ay ka dhicin wax argixisa ahi maadaama ay ka jirin falal burcubadeednimo maadaama ay ka jirin wax khatar gelinaya qofka maalkiisa iyo naftiisa waxaanu kala xoga saaray in Sweden ay sare u qaado heerka safaaradeena Soomaaliland ee Sweden oo la soo gaarsiiyo heer diblomaasiyadeed si markaa ay ula xiriir karaan waxyaabaha quseeya Soomaaliland waxaanu kala xoga saaray in Sweden ay ku soo biirto sanduuqa SDF ama waxa loo yaqaan Somaliland Development Fund oo ay markaa ay ku jireen Denmark iyo Norway markaa waxaanu Sweden ku qancinay in iyaguna ay galaan sanduuqaas maadaama uu yahay barnaamij horumarineed oo kalsooni ka dhaxbuuraya shacabka iyo xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland aan arimaha aad baan uga shaqeynay waxaan ku guuleysanay inaan xildhibaano maxay ahayd halkan keenno ay arkaan ay xaqiiq raad sameeyaan ay bandhigaan wixii ay Soomaaliland ku soo arkeen hadda waxaan noo qorsheysan inaan dadaalkaasi wadno baarlamaanka Sweden wadankan ka yimi wadankayga labaad wuxuu ka koobay 319 xildhibaan ilaa 70 xildhibaan ayaan xoog saaray inaan Soomaaliland ay saaxiib noqdaan hadda waxaan noo qorsheysan inaanu ka sameyno baarlamaanka gudihiisa group Soomaaliland oo ololeeya oo lobby ahaan iyo maxay ahayd su'aalaha Soomaaliland ama waxa Soomaaliland quseeya taageera taageerada ismaxay noqon doontaa maaha ictiraaf oo kaliya wadankeena wuxuu baahan yahay maalgashi wuxuu baahan yahay cooperation inuu la shaqeeyo wadamada kale haday noqoto maxay ahayd amniga haday noqoto arrimaha caafimaadka haday noqoto waxbarashada iyo haday noqoto baahiyaha kale aasaasiga ah marka guddiga san hadda noo qorsheysan inaan sameyno waxyaabaha hadda noo qorsheysan waxa kamid ah inaan sameyno baarlamaanka Sweden oo ka kooban 319 xildhibaan inaan ka sameyno group ka shaqeeya danta Soomaaliland oo ololeeya oo ah xildhibaano ka socda dhammaan xisbiyada Sweden xildhibaanadaas oo iyagu noqon doona kuwo arinta Soomaaliland markasta iyo xiisaha Soomaaliland ka difaaca Sweden iyo Europe oo dhan inta ka badi waxaanu sameyn doonaa oo noo qorsheysan in dhalinyarada Soomaaliland ee Sweden degan kuwa ku dhashay iyo maxay ahayd kuwa maxay ahayd yimiba inaanu isku xidhno oo ka dhigno maxay ahayd kuwa wadankooda shaqeeya meel ka yimi cid sugeyso wadan sugaayo sidoo kalena maxay ahayd inaanu ku dhiirigelin halka yimaadaan wadankooda arkaan oo arkaan wadankooda inuu ka duwan yahay wadamada kale Afrika waxyaabaha kale ee iyaguna ku dhir ku tala jirnaa sameyn wax kamida maxaan Sweden inta ka sameyno inaan wadamada kale Europe aanu gudubno oo aan dhalinyarada isku xidhno si dhalinyaradu ay noqdaan kuwo mid ah oo ka midaysan wanaaga wanaajinta horumarinta iyo samaynta Soomaaliland taas ayaan noo qorsheysan insha Allah Ilaahay nagu guuleeyo hadafkaygu wuxuu yahay maxaan taas sameyno inaan u sii gudubno inaan isku xidhno dhalinyarada Soomaaliland ee qurbaha joogta iyo dhalinyarada Soomaaliland oo halkan joog halkan Soomaaliland joogta halkan aan wax badan baan ku arkay dhiirigelin badan baan ku arkay waxaan ka sii qaatay casharro badan baan ka qaatay oo aan kula noqon doono oo aan la wadaagi doono dhalinyarada iyo dadka aan ka yimi dhiirigelintaas in halka la geeyo dhiirigelinta halkan taala in halka la geeyo oo maxay ahayd aynu sameyno bridge marka maxay ahayd isku xidha dhalinyaradeena xaggan iyo dhalinyarada xaggaas maadaama aynu nahay dadkii
maanta iyo kuwi birri labadaba. Imikii haatan waxaan noo qorsheysnay inaan sameyno koox xubno baarlamaan ka tirsan baarlamaanka Sweden oo ka shaqeeya qadiyada Soomaaliland. Kooxdaas oo xoog saari doonta arrimahan hore soo sheegay aan ka shaqeynay kamid tahay in sare loo qaado safaarada Soomaaliland ee Sweden, in sidoo kale xayiraadda socdaalka ee weli ina saaran la naga qaado, iyo sidoo kale in Soomaaliland laga caawiyo baahiyaha aasaasiga sida wadooyinka, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa kaloo noo qorsheysan hadda markii hore waxaanu isku daynay oo aanu xoogga saaray inaanu Soomaaliland ka dhaadhicino dadka awoodda leh, laakiin sidoo kale waxaa hadda na hor yaalla inaanu qadiyada Soomaaliland iyo Soomaaliland wanaageeda iyo wax la qabsiga ay Soomaaliland ay u diyaarka tahay in la qabsato adduunka intiisa kale, inaan ka dhaadhicino dadka soo koraya iyagu berri noqon doona madaxda, annagoo xoogga saarayna inaanu maxay ahayd xiriir wanaagsan la sameyno dhalinyarada xisbiyada, sidoo kale halkan keenno si ay u arkaan waxa Soomaaliland ka socda. Arrinkaas waxaanu kaga dayan doonaa oo hore u sameeyey Falastiin, walaalaheena Falastiin iyo maxay ahayd walaalaha ku nool Sab-Sahara ee raba inay ka go'aan Morocco. Marka taasna way noo qorsheysan tahay. Waxaa kaloo noo qorsheysan in dhalinyarada reer Soomaaliland ee ku dhalatay waddanka Sweden aanu ka dhaadhicino ama aanu dhaqaajino ama aanu active garayno inay Soomaaliland dalkoodii dadkooda ay arrinteeda ka shaqeeyaan, ay iskuullada ka dhigtaan, jaamacadaha ka dhigtaan, ay Soomaaliland iyo qadiyadeeda ay ku dhiirigeliyaan ama ay dhexgeliyaan. Dhalinyaradaas oo hadda aad moodo maxay ahayd Soomaaliland jecel oo yimaada markasta, laakiin weli aad moodo inay sugayaan in la cidi ku tiraa waxa ka shaqeeya. Maqa waxaan rabnaa inaanu taas ka hortagno oo aanu sameyno in qof kasta iskiisu xilqaamo, oo dhammaantiin waxaanu nahay ambassadors bay nahay iyo wakiilo oo qof kasta maxay ahayd isagu isxilqaamo. Waxaa kaloo noo qorsheysan markaanu tahay Sweden kasoo gudubno inaanu dhalinyarada reer Soomaaliland ee ku dhaqan Yurub aanu midayno oo aanu sameyno maxay ahayd forum ay qadiyada Soomaaliland kaga shaqeyn karaan, ay qadiyadahooda qof kasta wuxuu xiiseeyo uu ku horumarin karo, qofnimadiisa ku horumarin karo, iyo sidoo kale meel markaas lagu dhiirigeliyo oo maxay ahayd lagu maxay ahayd majeerto qofka reer Soomaaliland wax wanaagsan sameeya hadii la yiraahdo. Imikii haatan waxaan ku soo gabagabeynayaa fariin ku socota qurbajooga Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaa kula gudboon adiga iyo aniga iyo dhammaan asxaabteennaba inaan ka shaqeyno sidii Soomaaliland aan uga dhaadhicin lahayn bulshada aan la noolahay. Haddii aan taa ku guuleysano, waxaa hubaal ah inaan Britoola noqon doono kuwii taariikhda geli lahaa. Waxa baday jeer jirta oo dadku ay ka dhigtaan cudurdaar anigu siyaasadda ma galo, siyaasaddu ceeb maaha sideedaba, in caafimaadka la hagaajiyo oo Soomaaliland caafimaadkeedu uu gaadho heerka wadamada aynu joogno, oo cayladaheena iyo faamilkeena ay caafimaad ka dhigmay helaan, caruurteena Britool ay caafimaad ka dhigmay helaan, maaha ceeb maaha. Siyaasaddu waa taa intaa laga shaqeeyo. Marka Soomaaliland wanaageeda oo inay wax noqoto, waxay horseedi doontaa in halkan nolol wanaagsan laga helo oo caafimaadka sare u kaco, waxbarashadu hagaagto, wadooyinku inoo hagaagaan, oo ay noqono waddan soo gaadhay wadamada kale. Markasta waxaa haboon in qofku iska dhaadhiciyo oo isweydiiyo xaggaad ka timi. Haddaad ogtahay meeshaad ka timi, waad garanaysaa meeshaad ku socoto. Dhammaantiin waa ogtihiin wadamada aynu joogno. Markaad tiraahdo haddaad ku dhalatay London ama Stockholm aad ku dhalato kale, marka wax lagu weydiinayo xaggaad ka timi. Haddaad tiraahdo London baan ka imay, kula yaaban hay xaggaad ka timi koronayaan, xaggee ka timi? Waxaa loo jeedaa xaggaad ka timi Soomaaliland baan ka imi weeye. Haye, marka hadii Soomaaliland dayacan tahay meel fool xun tahay, de waxaa laga yaabaa inaad ka xishootaba. Marka waxaa haboon inaan ka shaqeyno wadamadeennan inagoo kuwa maxay aynu degannahay oo aynu wadamadeenna labaadna ixtiraam u hayno. Haddana qofku waxaa muhiim inuu ogaado halkan bay inagu leenahay, Soomaaliland baynu leenahay, Soomaaliland hore u jirtay waddan u ahayd, haddana waddan ah oo waddan jira ah. Laakiin intaynu doonayna ay tahay in halka ay maanta joogto ay ka sii wanaagsanaato oo ay noqoto meel lagu soo hirto. Tusaale yar waxaynu soo qaadan karnaa Rwanda. 20 sano ka hor waxay ahayd meel lama degaana,
meydku meel kasta yaallo maanta waa wadamada Afrika ugu horeeya oo isku filaasho gaaray waxba inaga ma hortaagna ta Rwanda gaadhay inaan gaadno Britain aan gaadno ta Europe gaadhay mid ka si wanaagsan wax inaga hortaagna ma jirto wax inaga hortaagni ma jirto aan ahayn dadaal joogta ah iyo Allah subhanahu wa ta'ala oo ina kaalmeeya sidoo horeba ino soo kaalmeeyay marxaladii adka aynu ka soo baxnay muwaadin waxa kula gudboon aniga ila gudboon inaad fariintan gaarsiiso dhammaan qof kasto aad qabto oo aad aaminsan tahay inuu isna sii gudbin karo ama Soomaaliya ku soo kordhin karo waxa ugu yaraad samayn kartaa maxay tahay waxa ugu yaraad samayn kartaa waxa Soomaaliland yimaada fasaxa halkan ku qaata la kulma dadka Soomaaliland dariska ah ee halkan jooga taasi waxa ugu yaraa saameyn kartaa yelan kartaa waxa saameyn dhaqaale oo imaashaaga halkan timaada dhaqaale buu soo kordhin karaa waxa ibsada dhaqaale soo kordhin karaan taas waxa ugu yaraa saameyn karto sidoo kale ka sii wanaagsan hadii aad si mustawac ah ama maxay voluntary ah aad la shaqeyso isbitaalka Hargeysa iskuulka maxay ahayd xaafada ku yaala dhaqtar kulaalka ku yaala ama maxay ahayd dhaqtarka Burco ee Dhimirka meesha wax ka qaban karto aad ka shaqeyso wax wanaagsan bay tahay hadii aad dad bari karto luqadda maxay wadankaaga ka timi lagaga hadlo wax wanaagsan bay noqonaysaa adiga sidoo kale waxay ku noqonaysaa wax wanaagsan wax badan baad baranaysaa anigu shakhsiyan intaan halkan joogo waxaan wax badan bartaa casharaan bartaa dhiirigelin baan helaa dad badan wax wanaagsan ka shaqeynayaan arkaa marka aan noqdo aniga oo wixii oo dhiirigelin oo wanaag iyo qurux iyo samo aan soo arkay sita ayaan lahaa ku noqdaa waxaan isku dayaa inaan faafiyo waan ku noolaadaa oo taa laftida aniga nooleysa marka waxaan ku dhiirigelinayaa inaan wadankaaga u shaqeyso soo booqato aragto wadamada aynu joogno waa ogtihiin dadka ugu awooda badani waa dadka maxay ahayd iskood isu xilqaamay waxaan loo yidhaahdo maxay activistka la dhaho iyagu orda oo siyaasiyiintooda iyaga caas ku haya markaas ma doonaysaa in Soomaaliland ay halkaan Rwanda maanta joogto gaadho ama ay dhaafto waxa kula gudboon in dadaalkaad qaybtaada ka qaadato oo aad maxay ahayd waxaad ku fiican tahay aad ka shaqeyso dhiirigelin iyo kelmad wanaagsan aad markaas la garab istaagto sidoo kalena Soomaaliland oo wanaagsanaataa waxay yana wanaag u noqon doontaa dhammaan madaqada aan ku noolahay aniga rahayd waxay tahay in Soomaaliland noqoto meel dhammaan ay qaarada Afrika ku faantaa noqoto Soomaalidu ay ku faanto u soo hirato maal gashato ay noqoto meel ku tartamaan maxay ahayd wanaag iyo samaha ku tartamaan balanteen waxa weeye inaan ka shaqeyno wanaaga dalkeena dadkeena iyo nafaheena